السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقيمة يقدرين تمودانو ملك صدافة دوني على دا بدكرة شوكتان صباح إيا قلب إيه حابين وقت كستة أو أي إذن تحايبة هناك سن الوادة لوادة وربحنا دي بي أما أبيدة مركزي دي مركز دي قور إيه كستة إيا بحل كستة غبرتين وإسلا أفري طبنكا بشا سقارات لبدكون إيا أفر إيا لباتنكا waxaan idiin wadaa wasiirkii hore ee amniga ee maamulka ess khaatimo ayaa afka furtay welibana eedeen culus u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya cabdiqaadir axmed aw cali firdhiye waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha uu sheegay welibana inaynu fariin u dirnana waynu doonanaa ويا واحد مودا إنه دك دقي أو أو حر عرري. لأن عكنا لو أن إدين ودا مدح وينها دولة دبوتلان سعيد عبد الله هدني أي كوجولا يستي نبدين تي قبل كمدو. وقت حاضر كان أن إدين الله هذا يوحى الشروين كأس أو ولي أي كلمة ريان. مدح وينها دولة دبوتلان إيو مدح وينها قل مدو قار قار. وربحنتي قدام بيسي

cuqaal xildhibaano dhammaantood waxaa la isugu soo baxay bannaanka si loo soo dhoweeyo

welibana xilka laga qaaday ayaa fariin adag soo diray una diray madaxweynaha haatan talada haya cabdiqaadir axmed aw cali firdiye talow haddaba muxuu yidhi wasiirkii hore ee amniga maamulka esc khatumo ayaa sheegay ama yidhi ha laga waantoobo in hantidii dadka sc khaatumo si gaar ah loogu dusiyo miyadoo dana shakhsi ah laga leeyahay hantidan dadkii lahaabaa ilaashanaya wasiirkii hore ee amniga ess khaatumo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ss khaatumo kani waa maxamuud yuusuf guray ahaan jirayna wasiirkii hore ee amniga ee maamulka ss khaatumo haddana ah xildhibaan ama mudane ka tirsan isla baarlamaanka ss khaatumo waxaa uu sheegay inay khiyaano qaran tahay hantida <imitation> shacabka reer ssc in <imitation> loo dusiyey xamar iyada oo weliba ujeedooyin gooniya ama khaasa laga leeyahay marka kowaad hadalkana waxa uu si toosa u ugu socdaa madaxweynaha maamulka sc khaatumo cabdiqaadir axmed awcali firdhiye hantida uu sheegayena koley waa isla shiidaalka iyo ceelkii howlhowl ayay daba joogtaa ama daba haysaa waxa uu sheegay in hantidani ay shacabwanaha reer ss ay ilaashanayaan iyaguna ay iska leeyihiin welibana go'aanka u dambeeyana ay iyagu leeyihiin intaas waynuisla fahanay waa hadalka eedeynta ah ee uu u jeediyey madaxda ss khaatumo runtii waxaan rabaa inaan hal mid aan u sheego marka koowaad waa degdegtay waxaana filayaa inaad hor carartay howl iyo shaqo aan lagu dirsan tani waxa ay caddaynaysaa sababtii shaqada lagaaga eriyey aniga oo og ama dadkoo dhammi ay og yihiin inaad tini wan iska casilay laakiinse waxaanu ka war haynay in waraaqdii iscasilaada ee shaqada lagaaga qaadayay ay miiska saarneed markii aad ka war heshayna aada istirhi intaanad ceeboobin xeelka isaga deg runtii waxaa lagaaga qaaday xilka ama shaqada lagaaga eriyey waa xil gudasho la-aan iyo weliba leysinnimo halka dhinaca kalena saraakiishii iyo ciidamadii lagu idmaday laguna xil saaray aada isfahmi weydeen awalba markii hore qurbaha ayaad ka timi waxaan filayaa in xilkaas lagu dhiibay markii hore in lagula degdegay laakiinse hawshan aad hadeerto aada hor carartay iyo shacabkan aad sheegaysid shacabkani madax ayay doorteen madaxdan maxaa loo doortay inay hogaamiso ay u taliso awaamirtoodana in la qaato hawshan waa howl madaxda reer s c ayay u taalla ee mid adiga ku taallo ma aha haddii aad adigu ama fikir aad keeni lahayd ama maskax ama talooyin wax ku oola aad la imaan lahayd shaqada lagaama eriyeen eu aad sii joogi lahayd iskusoo wadaduuduub hawshani waxa ay u taalaa maamulka iyo madaxda es c khaatumo iyo weliba isimada aynu ka gudubna haddaba mar rabo inaan ku sii fogaado ee aynu u soo laabanno madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi deni ayaa maanta sameeyey arin taariikhiya oo weliba xasaasiya waxaa xaddeerta ka socda shir weyn gudaha magaalada gaalkacyo shirkaas oo weliba ku saabsan nabadaynta gobolka mudug waa labada dhinac waa mudug iyo buntland waxaa kala hogaaminaya labada madaxweyne waa madaxweyne siciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne qoorqoor ayaa kala hogaaminaya hawshu meel fiican ayay maraysaa odayaal waxgarad wasiiro taliyaal ciidan arrimaha bulshada arrimaha haweenka dhammaan waa lagu wada dhan yahay sida halkan sawirada idinka muuqata runtii xaaladda meel fiican oo wanaagsan ayay marasaa beelihii walaalaha ee maalmahan ku dagaalamayay si maanta xaalkama dambays ah oo aan mar dambe u soo laaban aayaa laga gaari doonaa insha allaahu tacaala arinta kale ee xasaasiga ah ayaa ah hawshan uu hayo madaxweyne saciid cabdulaahi deni waa hawshii loo idmaday inuu dhammeeyo ama qabanqaabadeeda u lahaado madaxweynaha qaranka xasan sheekh maxamuud laakiinse wuu gabay hawshiisii waxaa ka muuqataa halkaas inuu xasan sheekh maxamuud uu ku mashquulsan yahay dhaqaale iyo hantidii qaranka iyo sidee dhaqaale u helaa iyo halkee faa'iido ku jirta waxaan hubaa haddii maanta dagaalada beelahani ay faa'iido ku jiri lahaayeen inuu soo geli lahaa welibana uu gacanta la soo geli lahaa laakiinse nasiib xumo wax faa'iide ah ama wax dhaqaalo ah ama wax hantiya uu ka helayo ma jirto waaba mashquulsan yahayba waxaabad moodaaba in dowlado kale iyo shacab kale uu madaxweyne u yahay uusanba shacabka soomaaliyeed ee dhibaatada ku jira weliba dagaaladuna da ay aafeeyeen inuusan madaxweyneba uahayn isku soo wada duuduub magaalada gaalkacyo guul weyn oo muhiima ayaa ka soo socotaa guushaasna waxaa buddhig iyo garhwadeen u ah madaxweynaha dowladda puntland saciid cabdulaahi deni oo muddo labo bilood ku dhowaada ku sugan gudaha magaalada gaalkacyo sidii xal waara looga gaari lahaa meel kasta oo u dagaal ka socdo halka dhinaca kalena uu laftigiisu amaanta uu wax ku yeelanayo madaxweynaha galmudug qoorqoor runtii dadaallo fara badan ayuu sameeyey laftigiisu laakiinse xasan sheekh ayaa garabkiisa ka baxay maadaama halkaasi wax dhiila aysan ku jirin aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu quruxda badan marka koowaad aynu wada daawanno kadib ayaynu si toosa usii gudagli doon waa qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee sasi khatamo ayaa safar ugu ambabaxay mudug iyo waliba nugaal safarka ayaa ah mid mahad celin ah runtii waa qaybo ka mid ah garaadada ess khaatumo welibana uu hogaaminayo xurmad le garaad jaamac garaad cali waxa ay hadda ku sugan yihiin gobolka nugaal gaar ahaan caasimadda dowladda puntland ee garowe si diiran oo maqaam sare oo sharaf iyo karaamo leh ayaa loo soo dhoweeyey welibana looma kala hadin wasiire miyaa xildhibaano saraakiil madaxda sarsare ee dowladda puntland cuqaal ururada haweenka cid u kala hadhay ma jirto safarka garaadada ayaa daaran mahadcelin loo mahad celinayo walaaladii u soo gurmaday xaaladdu markii ay adkeen welibana guusha ay gaadheen shacabweynaha reer sc lamber kow ay u ahaayeen walaalaha hiil harti ama hiil walaal runtii garaadadu waxa ay tegi doonaan oo kale gobolka mudug magaalada gaalkacyo taasoo iyaduna ay ka mid tahay isla mahadcelinta ay u socdaan garaadada sc khaatimo iska soo wada duuduub reer puntland shacabkooda iyo madaxdooda iyo weliba dowladooduba runtii aad iyo-aad ayay u mahadsan yihiin waxayna ku mahadsan yihiin garabkii ay siiyeen walaaladood reer s c iyaga oo weliba naf iyo maalba hurawaxaan xasuustaa marka laga yimaado ciidanka tiknikada rasaasta saanadda marka laga yimaado in dhiigaga kaydka laga soo qaadayay yi, magaalooyinka ugu dambeeya ee shacabweynaha reer puntland ay ku nool yihiin taas waxa saa, madu, ay ku cadaynaysaa walaaltinimadu inay qaali ay tahay garaadadu way mari doonaan dhammaan meel kasta oo dhammaan magaalo kasta oo ay ku nool yihiin shacabweynaha reer buntland haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subiskrimsodhe lanswoda saaxiba fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kaleha tanintan ka kulmi doono fi amanila